ayaan ku leeyahay teeda kale maalmo qurux badan oo xir ayaan ku dhahay marwada nab hadeeda adiga ma xaq aan ku soo wada marnaba ma aaminaysid ayaan ku dhahay wax yar xitaa ma ka aaminaysid adiga ma haystayna maana intan ku iman adiga ma iimaad hadda maya taasu ma iimaanin ee cumari adiga ma isdagaasheen oh no fiiri hadda noo bilaawatay intee ka kantorkaasna xagee ka soo maqashay sheeg tolka idigeys adiga متاي هام سمي هديت أنا قارن تسمو قلاكري عمر أمل إي آسيب وأنا جا قد كي جدود ما فانتنا دول كادجا ضد كاس أنا جا وهي عاوية وحول باهي إي سمي أنا جنا مرة وقف إباتينا إجر على النقاط جميلة أنا جا قف على الدجال حورتي مجرته شيء كذا إنه وسيد ما تا عمله كل ولا سكان دريا إذن قاتنا كمان دحيسه aniga na maro sida askariyo kale ina ku baaro fiirana umar safi aan aya waqana beena ma sheego way dibata malan umar hadii uu san been sheegin ama saaybo san lahayn aniga kulli hadalkiga ma aaminaysid asaga oo tag waqti la soo qaada la sheekeyso aan maxan isku daalinaa hadalkii lama maqlay baaya ma salaama خذار إيه فروزة لكن إن لسه تجي واي كستو واي ديار واي لا بركة كستو يحنون الموتى لكن دب ملا دعني معها البضانة الدنيا كأردوها يسكايلت وحكوا يدينا نين كلام لوا يدق أنا مركن ولا كينا يعني واو فاهم واي سكاي أنا محاكو واي الشغال دمستر ما وابكو ما هو أذي سيه عمر يا ولجان وحير كور وضح الله أنا يا مخلي أمل في عنتها هاوي في عنتها أنا جوا عبسن لكن نسيبنا جو حمد عين وهم كفر حي دل يا رو موضوع عشر كواذ جيها بسيرون أهانتي ما نيدن كفيل إني مدة سانيكا المعلمة ذو حواي حوجا يسفهم درد حد يسفهم درد وين saahibteena qaladay faantay qaladka markaa iska sii dheeraadeeno isfahan darada waxa way waan wacnin kan fariin xitaa waa odir laakiin si iga ma jawaabin asaga telefoonkana meega macluumaadteeda hadii runtaan kaaga hadlo asii waxa uma leesaa sidaas inay dhacday laakiin aniga telefoonkayga waan ka warqaba wax koolna ma arkin waa ya maxaan sameeyaa markaa masjid aan ku soo qarmaan qoto si aan albaabkaaga ma soo garaaca midas caadiyad laakiin hadii aan soo xasuusto xaaladeen caadi ma noqonaysan ku dhawaar isku dhaxyaa maxaa ka wadaan durug adi idigeesta dalanyaro aniga waxaan rabay fursad labaad inaan idin siiyo laakiin ma idin ku qasaari kari sababtoo ah waxaad ku dheeleysiin waxaad toosinaysiin haba yaraatay malaan waa idinka jaraaya waan sameynaynaa aniga marow calaamadahayga daciif inay iga noqdaan aniga sidoo kale macallin waxaan xalinaynaa waayahay mowduuc waa mowduuci aad ogeedeen iskuulka intaadan ka tegin ka hor waa inaad diyaarisaan waayahay macallimadeeda waayahay macallin aniga amal inaan ogaado waaye micnaha caa waxu ma diyaarin karo barita subax meeshan aan ku diyaarno beel soomaaha waayahay tamam maktabada kulmeynaa marka waaye waa isku raacnay waa arrin cajiibe laakiin waa isku raacnay waaye may dhuusa labalabada jooji waa ware macnaha hadda ma labalaba noqda aniga yaa durug oo ku jeclaha gacalyahayga naagta dhihi jirta adi matiido waxyaabaha xun xun aad samaynaysa haddii aadan samayn lahayn aniga jecelkayga waan kuu sheegan lahaa weli aad may jeceshahayna macnaha waa igu haystaa miya saas kuma dhihin waayahay dareenka aniga adiga waa ka midaysannahay laakiinse xanuun inuu ku hayo in kalaan isweydiinayo keliya hay fiiri wax walba isku dhammaadeen soo maahan
وح ما قودي من هذا مايا وايها مع سلامة مع سرورة ذيبه مصعنا مصعنا ياخ ما حتى ما حسوقنا انت غير فاروق النقنيسة صوب لكن يا اخي مره بنو بومبلا انا قد انه ارك ادين المعمل بومبلا اللي كاني مركز موقتي واسقرينه يا عيب واي سو موجد قدها انا اول ارضى روا قنجان بلاش مكوغو يعني قطرته فيرو بامبل عنوك أملا إيكينا تيؤودن بيسو خيانا هاي ديني تنكلي مدان لوا يوقاضو مركلم كوكينا هاتكدب وحادعا منتقانا ديكي وحيا باس إلينا لسكا كينا والس حصولينا لكن إلينا تسلي فرحة دادوا يا أوكي قنجوس قوسي وحيا بضن أيان قطي عنيقا سيدين وقاضا يا مركا عاوي هنا ياكو عاوينا يا ديقا ها والله وي فيعنان لهيت مدن هرها ها ها مروده معاوي كرتا سي بعياشه وقاضتنا طبعا طبعا ها ديار وايسك الى غاري اكتسمه كوغيها ما يقولي يا انا عادي ها امينك ما لب مر مدن هديه قاعده كن هدا بي شيك اسكو ديبن ما عادي وي والله قاعدة لب مالها عادي وانا قاعدة لكن هاي نبوش كم يقو كوحرنانا يا اذيك كم عاجسين ميا ها والله صاحبي انا جيت كان وابكو عاجسي عاكف نوحو يدا عشاء ينكو جينا يا وحب إيجا هسابينا نسكسيبو هاي أقيها حرنا قد النفسها قد رميسا أديق النفس كي يسكا دافي ساكم حد إيسا وعد أديق وقوينا أيو محاكو قد عاي محاد ربتئينا ديش يكتيد نبوش نينكي حالا وحان ملايانا يا زوزا إنو لجوغي يا أبوبا إن أنا شاكا ما هايو لكن شنقول أيا إيشيكتي een ayaga isku xafad waayay Soomaaha cunugeeda wuxuu akaa gaarigiisa irid ku baakiman inji waxay dhahday run miyana hay inji maxay dhahdayna macnaha aniga indheega waxan ku arkay malama ogtahay laakiin maadaama aasha kiso wuxul baad maqashay waad ku qasbantahay wuxul bo jiro inaad ogaatid adiga midasna waad ku qasbantahay waxa dilaha kugu dhaari waxa maqashay waxa aragtay waaba hayga qarnii sheegno aniga inji aya subaxnimo isoo wacday waxaynu ku aragtay labadooda dukaanka isla taagan ninkeegii Suzana aha Suzana ma shay ay taagneed rasuulna asagana kaarkiisa u bixiyay wax ay u iibinay labadoodana hal meel ayay wada joogeen kadibna gaari ayay koreen way bixeen laakiin ma aqaan aniga meeshii u socdeen iyo meeshii ka imaadeen iyo dantooda waxay ahayd laakiin wax walba inji ayaa ogeed laakiin waxa qalad ah in qofsiga taariikhiisa inuu dhar u iibiyo inuu mar walba wado meeshii joogto uu la taagnaado waxa soo dhan qalad ayay agtiisa ka yihiin asaga aniga indheega ma aan ku arkin dhageygana kuma maqlin marka diyaar uma yahay qof inaan dulmiyo nabahad iska daa ilaahan kugu dhaariye maxaa dhiman qofka arkay uu arkay qofka maqalna uu maqlay aniga hadda i dhihi lahayd Suusan nuuc casmiya haahan ku dhihi lahaa naagtaas waa naag qatar ah jecel nimanka naagaha qabo inay shukaansato hantidooda iyo lacagtooda ka qaadato nin naag qabo ma ahan nin firi ma barabtaba iyada dabcan aniga si waa kala tegi rabnaa xaaladda deesaanta lagama yaabo agtiisa inay ka dheeraato maay maay saaxiibey adiga furow haba ka ogolaanin ninkaas haduu ku furo gaariga uu ka qaadana hantidoo dhan uu ka qaadana gurigan yar kale buu ku haraay ma ilowdo horta nimankan markii horeeto yaraanteena ayaan siinay waliba duq ayaan ku agnoqonay ilmahooda ayaan u soo korinay quruxdoona ayaan u soo beerdareenay wax walba ayaan u soo qabanay maantana ma wax yar ma ka horeeyay inaan sheegaadalkaaga waa run